maamulka iyo badiba shaqaalaha shirkadda Kibis ee qaabilsan nadaafadda degmada Ibraahim Koodhbuur ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay ololaha lagu nadiifinayo caasimadda ay ku baaqeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Shirkadda Kibis ayaa saaka hirtii hore howlgalka nadiifinta caasimadda ka bilowday xarunta degmada Ibraahim Koodhbuur, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha shirkadda Kibis Ismaaciil Cabdi Cige oo dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodhbuur ee magaalada Hargeysa ugu baaqay inay ka fogaadaan qashinka ay ka soo qaadeen guryahooda ee meelaha kale ku daadiyaan. Maanta waxaynu joognaa degmada Ibraahim Koodhbuur, bishu waa 29, waa Khamiis, waa maalintii loo asteeyey in la qaado ololihii nadaafadda ee degmooyinka. Halkan waxaan ku joognaa shirkadii Kibis oo u diyaara inay hawsha ballaaran ka qayb qaadato, horena u ah shirkadda muxuu ahaa qaabilsan nadaafadda degmada Ibraahim Koodhbuur. Waad arkaysaan gaadiidkeedii iyo shaqaalaheedii sida ay u soo diyaar garoobeen. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa oo nu ballan qaadaynaa in aanu adeega degmada dhammaystirnay oo gaadiidka iyaguna ku filan yahay. Hase ahaatee, waxa maanta laga ololeynayaa waa bacda iyo caaga iyo qashinka tahriibka ah ee bannaanada lagu daadinayo ama laagaha lagu daadinayo, kaasi oo la doonayo maanta laga nadiifinayo sidii dooxa looga nadiifiyey looga nadiifinayo. Waxa aanu dadweynaha u sheegaynaa annagu shirkad ahaan Kibis, gaadiidkana waad aragtaan, shaqaalahan waad aragtaan, degmada waanu ku filannahay, laakiin dadka qashinka tahriibinaya ama laagaha ku guraya waxaanu ka waaninaynaa inay guryahooda aanu u sheegaynaa inay guryahooda ku haystaan. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu guri walba halkiisa ugu tagno sidaanu guryaha kaleba ugu tagno. Geesta kale isna waxaa xarunta degmada Ibraahim Koodhbuur ka hadlay mudane gole deegaan Maxamed Cabiib Siikaawe, waxaana uga mahad celiyey shirkadda Kibis garab istaaga ay muujisay dowladda hoose. Geesta kalena waxa uu sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan dadka xashiishka ka soo qaada guryahooda ee meelahaasi ku daadiya. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa: Ilaahay baa mahad leh, mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Kibis oo ah runtii shirkadda u qaabilsan degmada Ibraahim Koodhbuur nadaafadda. Runtii sidaa uu Ismaaciil sheegay, warwar kama qabna, shirkaddana way ku filan tahay shaqada. Waxa si aanu saaka iska baraacinaynaa waxyaabo yareer oo ay ka mid yihiin bacaha iyo caagadaha oo iyo welibana sidaa iyo xashiish kale oo kontrabaana oo shirkaddana laga kontrabaaninayo degmada iyo dowladda hoosena laga kontrabaaninayo. Waxaanu u digaynaa oonu digniin siinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa nadaafad darrada runtii, amase bac tuuraysa amase xashiish tuuraysa. Shirkadana waxaanu leenahay wixii riboodah ee ay markaasi aragto hanala soo wadaagto, annana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa cidda lagu arko iyagoo xashiish meel geynaya. Xaafadaha Koodhbuur, degmada Ibraahim Koodhbuur, waxay leeyihiin xidhan yihiin blok, blokis bay xidhan yihiin blok kasta, waxaa jooga shaqaale iyo welibana dadka warhaya oo ilaalinaya nadaafaddeeda, isla markaana soo ribood garaynaya ciddii dooxa geynaysa ama laagaha geynaysa xashiishka. Aad iyo aad baanu shirkadana ugu mahadnaqaynaa saaka sida quruxda badan ay uga soo qayb qaadeen iyagoo ku jira shaqadoodii maalinlaha ahayd oo ay shaqadii kalena ku jiraan oo ay shaqadii kale ee magaalada degmada u qabanayeen ay wadaan. Haddana isla markaana inaan lii intaasoo shaqaale intaasoo gaadiida kaga qayb qaadanaya nadaafaddan maanta la ururinayna, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shirkadana, aad bay u mahadsan yihiin. Shirkaduhu runtii ka shaqeeya caasimadda Hargeysa waxay ka mid yihiin meelaha aad iyo aadka loogu najaxay ay dowladda hoose Hargeysa ugu najaxday, baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa.